munaasabad lagu soo gunaanadeeyay xuska toddobaadka badbaadada qaramada midoobayd ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland iyadoona ka soo qayb galeen wasiirro saraakiil ka tirsan ciidamada iyo marti sharaf kale oo badan halkaasii oo lagu soo bandhigay qalab lagu baadhayo xawaaraha gaadiidka garoon taliska ciidanka sare ee APS-ka u qorsheysan shilalkii maadaama ay bateen laga bilaabo berbera ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa inaanu ka sameyno barakan toddobo oo taraafig ah Hargeysa ilaa Wataalena aanu ka sameyno barakan toddobo oo taraafig ah hawshaasi imika toddobaadadan gudaheeda ayay bilaabmi doontaa ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa ogtihiin shilalka aad iyo aad bay ogtihiin shilalka waxa keenay waad ogtihiin waa darawaliinta waa taxadir xuquuq waa aqoon la-aan waa sharci waa dowladeed waad ogtihiin maalin walba dad baa iska dhintaa macalinkii waxaan soo baray wuxuu yidhi lafiinta umaana haystaa nolosha bini aadamku waa qaali laakiin soomaalila qaal ka maaha waanu yarayna markaa qofka soo gala ee qaata adeega shirkada takaafu wuxuu ka badbaadayaa in gacmaha loo hoos dhigo odayaal oo ay 8 bilood ama 9 bilood ama 2 sannadood ay qaadato in sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland Cumar Sayid wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye doonaynaa targetkeennu inaanu Soomaaliland gaadhi wadanin qof bilaalaysan targetkeennu waa kaa toddobaadkan kadib uu socon doonaa kulba taageenu siduu yahay ninka doonaya ku shaqaysto gobollada ee u kala buuxa goosho gaar uu noqdonaa wado aan ka diyaar garoobo intaan amar ku soo bixin inuu gaadhigiisa isteergis iyo hagaajisto ama cusba keenso ama qeyn habdasho siduu kala bedelay isaga yaqaana runtii deerdaraarba dhagaxaynu dhagax saarayno meel baynu soo gaadhsiinaynay hase yeeshee tayr weyn naga dib dhacda cabdilaahi aad iyo aad baan ugu buurnayaa inuu barnaamijyadan aad u dardar geliyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland cabdilaahi abakor ayaa isaguna dhankiisa munaasabadda ka hadlay arrinta jidadka Soomaaliland cabdilaahi abakor cismaan ayaa halkaasi ka hadlay maanta taagan waxa uu sidaan wax uga qabanaynaa runtii wasaaraddu intay jirtay waxay isku dayday dhowr tallaabo ay hore u qaaday sidii loo dhimi lahaa jilaa gaadiidka talaabada koobaad waxa loo ogtiin maanta waxa la adkeeyay sare loo qaaday nidaamka loo qaato licenseka dabta licenseku waxa weeye waa aqoontii koobaad wasaaraddu waxay samaysay amba ay qortay buugga barashada wadista gaadiidka oo ka kooban 13 cutub oo koobsanaya waxa loo yaqaano badqabka shuruucda wadamarista calaamadaha iyo taxadirka intaba waxaa kaloo imika insha allahu wasaaraddu muddo 3 bilood gudaheeda ay ku hirgelin doontaa wixii la odhan jiray badqabka gaadiidka amba waxaynu beri hore odhan jirnay MOT oo Minister of Transport mishiinaha la keeni doona 11 mishiina oo gawaarida hubin doona gaadhigaasi inuu qalmo inuu wadada inuu maro inuu rakaab qaado waxaa kaloo imika gacanta ku haynaa insha allah hadaa la ka dhigo oon isla weygan ama weyga soo socdaba aad ogaan doontaan waxaanu xadidi doonaa darawalku inuu gaadhiga speedkiisa xadida maahe qalab baynu ku xiri doonaa la yidhaahdo speed governor oo aynu kategori samayn doono jaallaha gaadiidka qaadaya rakaabka ama passenger-ka booyadaha iyo gaadiidka u kala goosha gobolladii degmooyinka markii koobaad oo lana speed governor taasoo insha allah isleena wuxuu wax ka tari doonaa xawaaraha saydka ah ee gaadhigu ku socdo intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gawaadhii galay shilal kala duwan oo markaasi bulshada lagu wacyigelinayo Axmed Saki Ibrahim Somali News TV Hargeysa